arrin badan ayaa waxaa la lahaa gobolka Banaadir waa inuu amniga ka shaqeeyaa. Maanta waxaa fal galay taliyayaashii iyo wasiirkii, guddoomiyeyaashii degmooyinka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisii, xafiiskii madaxweynaha, xafiiskii ra-iisul wasaaraha, golihii wasiirada. Waxaa loo soo jeestay in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto, laakiin waxaan rabnaa inaan ka guurno amnigii ahaa markay wax dhacaan in wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha su-aalo la weydiiyo. Waxaan rabnaa su-aaluhu inay kasoo bilowdaan meesha ugu hooseysa, oo ah guddoomiyaha degmada waaxda uu joogo ugu hooseysa. Sidoo kale waxaan rabnaa ammaanteeda idinku inaad qaadataan, oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo waaxaha iyo laamuhu ay ku tartamaan xaafad walba amnigeedu siduu yahay. Waxaa la rabaa inaad su-aalaha aad weydiinaysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaasha iyo wasiirada inay yihiin agabka aad u baahantihiin iyo ciidamada aad u baahantihiin iyo qalabkooda ma la idiin soo dhammaystiray. Laakiin waxaan rabnaa xaafad walba oo ka mid a gobolka Banaadir inuu joogo ciidan ku filan, inay joogaan dad isxilqaamay oo ka socda garisaynta idinku aad abaabusheen oo qayb ka aha ciidanka. Waxaan rabnaa xaafad walba oo gobolka Banaadir ka mid a, haddii qof isaga ay kusoo saawdo, in la ogyahay qofkaasi waxa uu yahay, haddaan la ogeyna in xabsi lasoo dhigo. Ma rabno waqtigii ahaa jirtay in magaaladana cid walba iska joogto. Qof walba magaaladana way u furan tahay, laakiin waa inaan ognahay xaafad walba qofka joogto qofka ay tahay, sababtoo ah hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo caruurteenna ma rabno inaan khatar dambe ku fiirsanno. Kuwii khatarta ka ilaalin lahayna waa idinka. Arrinka labaad waxay tahay, magaalada Muqdisho waa astaantii qarannimada Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii waddanka Soomaaliyeed ku dhowaad 30 sano oo dalka dhibaata ay ka jirtay. Waad ogtihiin caruurta dalka dibaddiisa ku dhalata marka ay rabaan inay wax ka bartaan dalkooda, waxay ugu horreeya bartaan waxaa ugu horreeya magaalo madaxdii. Magaalo madaxdi sidaas aheed oo idinku aad degantihiin oo caruurtiina ay degan tahay, waalidkiina ay degan yihiin, inaan aqbalno inaan ku fiirsanno sanad walba in dad lagu laayo, annaga ayay damiirkeenna wax ka sheegaysaa. Haddii marka aad rabtaan inaad qaranimada Soomaaliyeed dib u dhistaan, in sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, in waddanka horumarkiisa laga shaqeeyo, tallaabada ugu horreeya oo nalaka rabo waxay tahay magaalada Muqdisho oo ah caasimadii, in amni laga dhigo. Maanta waxaa laydin siiyey marka fursad gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan inta ka hoos shaqaysa, waxaa la idin siiyey fursad ah in taliyayaasha ay hortiina ka hadleen ay yidhaahdeen, idinkaan awoodda idinku soo biirinaynaa, idinkaa indhihii ah, idinkaan idinla shaqaynaynaa si amniga loo sugo. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas inaad u qaadataan si dhab ah. Amniga lama sugi karo haddii dadka degan degmooyinku aanay usoo istaagin amniga. Haddii shacabka iyo dowladdaidinku marka waa inaad marka ugu horreysa aamintaan dowladnimadiinna, idinku waa inaad aqbashaan kuwa idinka hooseeya inaad la xisaabtantaan, idinkana laydinla xisaabtamo, idinkuna aad kuwa idinka sarreeya ka shaqaysaan qaabkii loola xisaabtami lahaa. Sababtu waxay tahay, magaalada amnigeeda marka aad sugtaan ayaa shacabku aqbalayaan shaqada aad u haysaan. Haddii laakiin sanad walba ay dadkeennu ku baaba'aan oo maalin walba qofna la ka dilo oo guryaheenni iyo ganacsigeenni la qaraxiyo oo adduunyadii ay ka baqdo magaalada Muqdisho inay timaado oo sawirka dalkeenna laga bixinayo uu yahay sawir xabad iyo qarax, caruurteenna waxaan uga tagna ma hayno. Sanaday nagu qaadatay inaan isku soo dhaweyno oan keenno meesha maanta ay joogto. Waxaan aaminsanahay oan kulligiin idinkaga mahad celinayaa in maanta aad taagantihiin meesha ugu wanaagsanayd. Laakiin
hiilibnimadu waxay tahay guddoomiye waaxid ama laameed oo qaatay mas-uuliyad ka dheer kuwa kale. waa xaafadees abaabushay oo tiri mar dambe ma aqbalayna in dalkeena la dumiyo. waa hooyooyin isu yimid oo yidhi ma aqbalayna shabaab caruurteena laynayo. waa guddoomiye yidhi ma aqbalayo musuqmaasuq ma ka yeelayo kuwiga hoos shaqeeya, mana ka yeelayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mana ka yeelayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. ha ka sugina dowladnimada cid kale, dowladnimada idinka waaye. 90 maalmood oo aan u qabannay wasiirka iyo inta ka hoos shaqeynaysa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa 90 maalmood aan ugu talagalnay inaan kula xisaabtanno. shirkan maalintii ugu horreysay aan qabanayna waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay in la ii keeno xamar oo amni ah ama in la ii keeno ciddii mas-uulka ka ah in magaaladii amni noqonayso. annagu waxaan ballan qaadaynaa wax walbo agabahood u baahan tihiin inaadan kala shaqeyno. meel iska dhiga nin jeclaysiga, meel iska dhiga degmo degmada, meel iska dhiga qabyaaladda, meel iska dhiga shakiga iyo kala qoqobnaanta. umidooda inaad badbaadisaan dhiigga walaalihiin, hooyooyinkiin iyo aabbihiin. umidooda inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada magaalo madaxda aad mas-uuliyiin u tihiin. umidooda dunida iyo dadka soomaaliyeed ba inaad tustaan soomaaliya way soo noqotay, iftiinkii iyo sharaftii magaalada Muqdishona way soo noqotay, amniga magaaladana ilaahay ka sokow, idinkaa ka shaqeeyo, idinkaa ka mas-uuliya. Maadsantiin. Wassalaamu calaykum.